السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وان إذن سلام يا مدد أمان مدد سومالي نيرو البروت أجوتان آت إذن سلامت وولالكي مسلح مدايا حمانت إذن نور فرديا كل إن بدأ مدسلي إذن مسلح مدايا إيه شرمات ذات ولالا وصاحباء وميلو دتوغا لكن مرة رب مسلح مدايا بسوها لله ديق درتو نيكال نوها واحد أولالكي أولالكي روما واني ساحب كي مرة رب قرب نوعة أو درتين ديبات يوح البوم مري أني وحا آن شاشة ده وقود بيتشرانا دي الشاقية ورطة ديقو walaal bal adiga hadalkay noo furay waxa ma san tahay new hadalka Soomaalida dhan wax dhan way u yahay kumii fan taariikhda dilay hal ma sahadal badana badana ma fiicno sax haqiiqda dabta isee wax walba u jaan way arkeen wayna la socdaan horsa diganti muhiimadu ma raasna muhiimadeeran ma muhiimadana hadda hooda arta sharmaak asoo go aan gaar inuu haldin inuu san ninka sahalin buugiisa dhan xiro walu kulli oo YouTube ka hadda hadu helayo ama bo awood u haysto u jabsan kare ata hadduu jabsada ata uu dhahay go'aan uu ka gaaray sida hadda aniga loo soo kulli faal loo soo kulli waay aniga hadhan ma jicilin dad waxaan rabnaa aan helo horumar gaarno oo fankeena aan ku fiicanahay hadaba walaalkay maxaa kalifa horta sharmaati inuu ninka sorgeeyo oo ka codsado inuu dhaho walaal macaan oo ku bariya YouTube ka hadda qaado firiya haddu YouTube muhiim u ahay tata ku shaa wuxuu dhacay YouTube ka qada aqaal ninka walaalkay amani gali ninkaas ii amaan gali nin dhalinyaro ay hamiya leeyahay xal ficayna hana yar reebin wuxuu u leeyahay marka aqiiqda dhabta ah ishe aqiiqda dhabta ah wuxuu u leeyahay waxa ahay aniga wali soo weeraray exactly shaati dowlad ay dowlad isticmaalaan wax report ee maliga soo qoray sax wali soo wacay waxa uu dhahay halo ninkaas ninkaas daawo ka ah sidoo kale xisaab badan waxaan rawaa walaalkayna kala noqoto daawooyinka akuntigiisa ka helteen oo soo celiyay ali u dhahay ani waxa ku dhahay anyway ninkaasi meel fog u jira ana haq u leh wadanka joogo ma fahanti asana wax walba Soomaalida qofkii wadada maray ay weydiisay yaa qaldan waa ku sheegaya everything asa facebook isii wax walba soo bandhigay awood iyo xumaan iyo wax walba inuu dumacsiyo ee ninkaasi hanoo heelin uu na qaldan yahay su'aashu kale ugu dhahay ninkaas kiri waxa ay ali ma aniga isoo dacwada waa may so ninkaana ka soo reeyay dacwadiisa marka ninkan xalayo ateerada xalina ani marka already waxaan dareemay confidence oo hadii badan la xalinay caadi waay ninka hadda okay waay hay waay ku dhahay hay waay ku dhahay anyway maalintaas waxa ahayd 6-7 meelahaas ahayd markii soo wacay waxa hadana la yimaaday face to face xilig ay gaarayso waqtiga markuu ahaayeen hal saaxiibnimo ee la gali rabaa la yimaaday like qof walba meesha joogay inuu ogyahay markii la yimaaday aniga wax ooray li dhaa waxa waay saddex nin oo askari ay yimaaday oo halin oo labada yaqaan oo horka caayo mi faanta oo like that operation u socdo kala you know that anyway that kaasna mission mar walba mission inay fuliyaan iyo hoola kale leway maahan robot case iyo arimaas iyo dadaa ku xilsaaran oo loog biya mar walba mi faanta aniga wax ma dhicin wax qalad ma sameeyin anyway ani waali mobile kaali qaatay wixii oo dhan markii li qaato anuu awood leey isticmaalaya waxa la sameeyay in aniga wato gaari li qaato dadkood naas la xagalay shaqmaa ka loo soo xaluu dhay saaxiibka hadii aad rabto badbaadintiisa waxa u baahan tahay waxaan noo soo gudbi mi faanti anyway u gudbi akoontiga hadda qaadu dhay waa haysta mi faanti u dhay waa ba haysta akoontiga hadda mi faanti wax walba ismiyahay isla hada video isu du video u du mi faanti markaas oo inuu yiti ninkii soo fadhiisay wuxuu dhahay laa taa farsa inuu raad green soo du waa video isla hawinkaas loo du maalintii ku xigtayna accident uu galay video hada aragteen haween waa li fanti waxaana ku qasbay video gaasi anigoo li haystay oo wallahi billahi talaahi markii sharmaaki video aas iyo codadkaasi uu ninkan u sameeyay wuxuu rabay aan ili soo daayo ali soo daayo 3 good hours ali u haystay gaari dhaxaysi mi fanti oo meel ka baxsan station ama meel dadka dambiyada qala galo loo like loo haysta ma ahan meel kale oo gooni ah loo haysta mi fanti anigoo shaati dowladda isticmaala anyway haqiiqda dhabta waxay tahay aniga like maanta hadii arimo qabiil iyo qorqorad iyo aku jiri lahaay like qosha joog lahaay erkeyga walaalheyga iyo dhaxgal lahaay like laakiin hadda arin qabiil ma tahay meesha maanta garow aad joogaa like aniga oo halkan imaadaa wallahi billahi talaay waxa la isku dayay mi fanti asagoo dadka laga dhaadicinayay programka oo sharma akoontiga si qabiil aan ugu bixin waxa wate ragga wada ogtihiin mi faanti waxaan aniga leeyahay in dibaateeyo aduuna markii la soo sheegay ha markii li dibaateeyay in la dhaho sharma iyo tulkiisa iyo reerkiisa dileen laakiin arinta sameen arinka laga dhiga arin qabaal qabiil ee arin qabiil qabiil madax isku gali waali difaaci waa soo jeedna sax hawad kaali garaacay mi faanti
سو مانتا لايك والله بلا تلا عن مر يا لايك والله ايو تول ايو قف كستو الى شحر اني مر وي بحداي اوت اكتين بروجرام كاني بروجرام كان بروجرام دا يرو تالو واي بروجرام كان بروجرام يوتيوبرز اي ارماسي واي مي فانتي سو ذس لايك فيزيكال بولين لايك وحول بو ادي او ميلنا او وحول بو خن او قف لو سمي مانتا ايل يخما لاي قاد لو سمي مي فانتي سو ماركي اديغا دكاده اي ولالها اي بالك كو كعيان وحا واي ماركي اد دغاليس شخصي لكن قف ما انتو دن قبيل اي واحد من دواد كوتو او واحد بكجرين حقيقة بكو شيغا لك دادكو شيغا نايو اي ارمها سي دن مبكو جيران رايت ناو هادا وحو مدح اما نحمان اسيو جيدا بايو فرحيو مفانت او نيروب اماتي او دنبينو سيقلي غواوات انو سبوت كهلو دن كهلو اما بالله سيلو دفاع ما انتا دا حمانتي وينيت ونوسمي انا مجال الناس وبندي من ربي انقارح انقارح حق الحضاره ها غطوا ابن سلام هرت هذا اسوي دين سن مسلح من داي سببته ولا امسني مر ولا او معني هو هذا اللي ما حيتاي هرت اني ما امسني انا ما حمر ولا ساغني ولا كي او غرك بيس اي دباتنا كو تري وح ولا بنو دعين انا شل مكان جيبوتي كي ايماناي انا سومالي رن ادين شيغي سومالي مكان ايماناي انا شرم مو ايماناي ay ku markaa wadanka iimaanay ani xamra iimaaday ree xamra oo iimaaday jacayl iyo walaalnimo iyo kalgacayl oo iimaaday ee waxa waa shalay marka sharma aan waday ee jibuuti ay geeyay lama dhahayn afaara qabiil ee ka wadaan laakiin waa lagu faraxsanaa war markeena ee marka laakiin maanta billaana iimaanay ay wax walba aan sameeyna afaara qabiil iyo xasaab ana hata ninkani waxa way ninkan markuu dhahay ee jibuutiyaan ma tahay maxay aad tahay adiga arrinkaaga hadal male ee waa lagu jawaabaya qacana laga jawaabaya hoo laga siinaya aniga ma ka hadlin waxa uga hadli waayay ma jecelin aniga deynaa saaxiibkay garba oo labadeena way buuqa ku jirno aniga mar walba waxa ahaa kamar waxa arimaha xalnay laakiin waa faham waayay ana waxa ilaa hadda ka gubanaya saaxiib macna taqaan walaalkii sharmaaki oo dhibkiisa aniga u dul qaadan kar lahay oo xabsi iga jir oo macnihi meel aan ranadi aniga aan maalin walba arki lahay oo wax walba meel walba u maraayo oo dhibaatisiisa aniga dhibkayga tahay xataa waxba cuni kari waayay in intu soo fadhiisay oo faanay u dhahay magac ka bixiyay saaxiibani ciil agu ugu dhaxay ma faan waxa soo galna waxa uu qaadanay ma ma faan aan hadana idoo saas tahay ba haduu ninka rag ah nin rag ma ka bixiyay xataa waxa weeydi wax isku sheegta ma aha adigu rag way isku dhaca way kala baxa laakiin in la kala hadlo anigu dumarnima ma arkaa aniga meeshan ka imaaday dhaqan ma leh waxa soo kale in waxa soo kale aan afaaraha la galay ma faan hadana waxa dhig ugu sheegay walaal macaan dadku waxa ay guran hadhaan أنا أديك نفسي ذاك أمس أنا أديك دري وصاحبك ووالالك شر ما كسو صاحبك يوالال أو نقيا صغير ولا النهاي جبوتي أنت حمل توجي إلا جبوتي على أنت إلا أنت إيمانا أسرق هجاي أسرق وحي قابنا أسرق وح أسرق أمس أنا وح وربق يجهر مدن أسرق الشيء هاي وحوي هرت دبك أشر عن ديك صامر عن دبك هاني صامر واسكم واي ولالك وي قلبي قدر يا مايا شر ما كنا حكوا يسي وحوي عيل أنا جبوا أويلها waxaan u ooyilahaana waxa way aniga walaalkay ruma oo inta nafsadiisa baxar ay khatar ku jirto aniga ma fiirta garay saaxiib macaan wallahi youtube aan sheegaysa waxa ku hanti waxa adduunka ii saaran xataa daaq hadii laga dalbado waa bixin laha sababtu ah qof youtube iyo lacag iyo waxaas way dhamaadaan laakiin qof bilaa aadan noloshiisa ayaa mar walba ii muhiimsan deeqo saaxiib dadka mar walba waxa aan nin jeebiyaan faahfaahin laakiin anagu horaa u soconaa wax cid naga qaadi karta ma laha anaga horo markeena anyway xaqiiqda dhabta aniga ciliya xalal xumadii uu xiliyaa nuu sameeyay aniga awood noo isticmaalay anyway wuu ilaa hadda way sii socotaa war dadkii arrinta markay dhacayeen jooga hadda la sii raasanayaa oo leeyahay maadaama deeq taleefankan uu ku hadlayay taleefanka codka lagu duwaa adaa lahayd mi fahantay hor walaashayda oo like loo dhibaateena in leeyahay maxaa like podcast adaa duubtay waxaana balan ee waana isla ogeedeen inaa imperative inaa ku dhibaateeyo like aniga wiil soo hadlay like waxa aniga damacsanahay like ma ahan like inaa dagaal galo inaa kuma baad dambe sameeyo sababtoo tahay nin rajadiisoo dhan ee tahay inuu dhalinyaro ciiro oo like uu macniisoo dhan ee ku saleysan tahay maanta dhan inuu dad leh xumeeyo haddii walaal iyo waalid warku waalidkiisa ku laftu uu sheeganaayo oo naftirkooda uu kala jirjiraa oo xumeena isku dira qaar oo lacag ku bixinaa inuu isdeeyay anuu waxa uu dhahay hormuud iyo dahab shiil meel saar aad ma ku daha wallahi billahi ina beeki sheegay waxa uu dhahay hadda like lacag ku bixinaa afaare arimaha hadda sii gashay
سو اني قال لك بحق ارك نيروبي اني اني قتل سايد ايتها مي فهمت اقف لو دعلن ماشي لو اردا لو دعو لها دولد دن حدي بليس وحراي وحق بان سي اني انا كسو دح سو اني قال لك بحق ارك نيروبي اني اني قتل سايد ايتها مي فهمت اقف لو دعلن ماشي لو اردا لو دعو لها دولد دن حدي بليس وحراي وحق بان سي اني انا كسو دح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وان إذن سلام يا مدد أمان مدد سومالي ميلو البرتا أجوتان آت إذن سلامي وولالكي مسلح مدايا وحمانت إذن نور فرديا كل إن بدون ما تسليدي إن مسلح مدايا إيه شرمات ضد ولالا وصاحباء وميلو دتوغا لكن مرر رب مسلح مدايا سوها لله دي أقدر تشوف نيكال رنوها واخر أولالكي أولالكي رما واني صاحب كي مرر بقرب نوعة أو درتين ديبات يوح البومري أنا وحا أن شاشتها وقود بيتي لانا دي شاقية ورطة دي قو walaal bal adiga halkii noo furo waxa ala ma santahay yow hadalka Soomaalida dhan wax dhan way u yahay xukumi kan taqiiqda hadii la yahay sax hadal badana badana ma fiicno sax xaqiiqda dabta ise wax walba u jiraan way arkeen wayna la socdaan oo sax intaanti muhiimadu ma raaso muhiimadu raan ma muhiimadana hadda hooda een horta Sharmaaki asoo ba aan gaar inuu xaldin inuu sanin ka sax hadin buugiisa dhan karo walu kulif oo YouTube ka hadda hadu helayo ama ba awood u haysto uu jabsan kare ata haddu jabsada ata oo dhahay go'aan uu ka gaaray sida hadda anaga la soo kulifay la soo kulifay waay anaga hadan ma jecelin dad waxa rabnaa aan helo horumar gaarno oo fankeena aan ku fiicanahay hadaba walaalkay maxaa kalifa waxa kalifa horta Sharmaaki inuu ninka sorgeeyo oo ka codsado inuu dhaho walaal macaan oo ku bariya YouTube ka hadda qaado firiya haddu YouTube muhiim u ahay taa ku shaa wuxuu dhacay YouTube ka qada ninka walaalkay amani gali ninkaas ii amaan gali nin dhalinyara ah hamiyaale xal ficayna hanaga reebin waxa uu leeyahay marka aqiiqda dabta aan ishee aqiiqda dabta ama wuxuu u leeyahay waxa ay ahayd aniga waan soo weeraray exactly shaati dowlad ay dowlad isticmaalay wax report imali ka soo qoray sax waan soo wacay waxa uu dhahay halo ninkaas ninkaas daawo ka ah sidoo wada xisaab badan waxaan rawaa walaalkay ina kala noqoto daacwooyinka akoontigiisa ka xirteena oo su'aalaha ali u dhahay ani waxa ku dhahay anyway ninkaasi meel fog u jira ana haq u leeyahay wadanka joogo ma fahantay asaana wax walba Soomaalida qofkii wadada maray ay weydiisay yaa qaldanna wuu ku sheegayaa everything asaa Facebook iyo wax walba soo bandhigay awood iyo xumaan iyo wax walba inuu dumacsiyo ee ninkaasi hanoo heelin uuna qaldan yahay su'aashu kale ugu dhahay ninkaas kiri waxa ahayd ali ma aniga isoo dacwaday waa may so ninkaana ka soo reeyay dacwadiisa markaa ninkan xaliyo ateedada xalina ani marka already waxaan dareemay confidence oo hadii badan la xalnaa caadi waay ninka hadda okay waay hay waay ku dhahay hay waay ku dhahay anyway maalintaas waxa ay 6-7 saac meelahaas ay markay soo gacay waxa hadana la yimaaday face to face xilig ay gaareyso waqtiga markuu ahaayeen hal saac weynimo ee la galay waa la yimaaday like taqabbal ba meesha joogay oo ogyahay markii la yimaaday aniga wax oo reeli dhahay waxa waa saddex nin oo askari ay yimaaday oo halin oo labada yaqaano oo horka caayo mi fahantay sax oo like that operation u socdo kala you know that anyway dadkaasna mission mar walba mission inay fuliyaan iyo hoola kale way maahan robot case iyo arimaas iyo dad ku xilsaaran oo loog biya mar walba mi fahantay anay wax ma dhicin wax qalad ma sameeyin anyway aniga waali mobile kali qaatay wixii oo dhan markii liga qaato anuu awood leey isticmaalaya waxa la sameeyay in aniga li wato gaari li u qaato dad kodna is dhexgalay shaq ma ka la soo xal wada saaxiibka hadii aad rabtid badbaadintiisa waxa baahan tahay waxa noo soo gudbi mi fahantay anyway u gudbi accountiga hata qaad u dhahay waa haysta mi fahantay u dhahay waa ba haysta accountiga hata mi fahantay wax walba isma yahay isla hada video isoo du video u du mi fahantay markaas oo inuu youtube ninkii soo fadhiisa wuxuu dhahay laa ta afarsa inuu raal grain soo du waa video isla hawayn ka salo du maalintii ku xigtayna accident uu galay video hada aragteen haween waa li fanti waxaan ku qasbay video gaasi anigu li haystay oo wallahi billahi talaahi markii Sharmaaki video as iyo dadkaasi ee ninkan u sameeyay wuxuu rabay aanu li soo daayo ali soo daayo 3 good hours ali u haystay gaari dhaxay si fanti oo meel ka baxsan station ama meel dadka dambiyada qala gala loo like loo haysta ma ahan meel kale gooniya li haystay fanti aniga shaati dowladda isticmaala anyway xaqiiqda dabta waxay tahay aniga like maanta hadii arimo qabiil iyo orod iyo ku jiri lahaay like qof shay joog lahaay xirkeyga walaalheyga yaa dhaxgal lahaay like laakin hada arin qabiil ma tahay meesha maanta garow aad joogaa like aniga oo halkan imaada wallahi billahi talaay
waxaan isku dayay mifaanti asagoo dadka laga dhaadhicinayay programka oo ee sharma accountiga si qabiila lagu bixiyay waxa wate ragga wada ogtihi mifaanti waxaan aniga niraway inii dibaateeyo doon markii ha markii dibaateeyay in la dhaho sharma iyo tulkiisa ireerkiisa dileen laakiin arinta sameen arinka laga dhiga arin qabaad qabiil ah arin qabiil madaxa isku gali waali difaacay waa soo jeedna sax hawad kale igraacday mifaanti soo jeedna سو ما أنت like والله بلاه تلا هالمر يا like والله إيو تل إيو قف كستو إلى جهر يعني مرة بحداي out أكتين برنامج كاني برنامج كم برنامج طبعا يرو تالو واي برنامج كم برنامج يوتيوبات يعرماسي واي مفهمت so this like physical bullying سبب like واحد والبو على جا أو ميلنا هالوز أو واحد والبو حن أو قف الوسمي ما أنت إيه الإحمال ذي قدر الوسمي مفهمت so markii adiga dadkaaga iyo walaalaha ay baalku ku kacayaan waxa waaye markii aad la dagaalaysid shakhsi laakiin qof maanta dhan qabiil iyo wax xun dawada ku wato oo waxba ka jirin xaqiiqda ku sheegay like dadku sheeganaayo iyo arrimahaasi dhan muba ku jiraan right now hadda wuxuu madaxa ama xumaan u soo jiidayay baayo farxiyo mifaanta oo Nairobi imaatay oo dambi inuu sii geliyo rabaa inuu support ka helo dhankeeda ama balay si loo difaac maanta hadda xumaantii uu weyneed uu nuu sameeyay anay ma jecleyn inaan soo bandhigno mana rabin aan ka dhex gal xogaha ee qof waa idin salaamay harta hadda isweydiinaysiin maslax midaya sababta walaal aan sanay mar walba oo macnihi uga hadlaa arrinka maxay tahay harta aniga ma aaminsani aniga waxaan mar walba la taaganahay walaalkay oo garabkiisa ahay dhibaatana ku jiray wax walbana way dhaceen aniga shalay markaan jibuutiga imaanayay ani soomaali run adin sheegaya soomaali markaan imaanayay aniga sharma muu imaanayay ay ku markaa wadanka iimaanay ani xamra iimaaday ree xamra oo iimaaday jacayl iyo walaalnimo iyo kalgacayl oo iimaaday ee waxa waa shalay marka sharma aan waday ee jibuuti ay geeyay lama dhahayn afaar qabiil ay ka wadaan laakiin waa lagu faraxsanaa hor markeena ee marka laakiin maanta bilaana iimaana ay wax walba aan sameeyna afaar qabiil iyo xisaab ana hata ninkani waxa weey ninkan markuu dhahay ee jibuutiyaad ma tahay maxay aad tahay adiga arrinkaaga hadal male ee waa lagu jawaabaya qacana laga jawaabaya oo laga siinaya aniga ma ka hadlin waxa uga hadlay ma jecelin aniga deena saaxiibka garba ordo oo labadiina waa buuqa ku jirno aniga mar walba waxa aha kamar waxa arimaha xalnay laakiin waa faham waay ana waxa ilaa hadda ka gubanaya saaxiib macna taqaan walaalkay sharmaake oo dhibkiisa aniga aan u dul qaadan kar lahay oo xabsi iga jir oo macnihii meel aan ranadi aniga aan maalin walba arki kar arki lahay oo wax walba meel walba u maraayo oo dhibaatiisiisa aniga dhibkayga tahay xataa waxba cuni kari waay in intu soo fadhiistay oo faanayo u dhahay maga ka bixi saaxiib aan ciil ugu lugu dhaxway ma faan waxa soo galna wax wadul qaadanay ma ma faan aan hadana ayadoo saas tahay ba haduu ninka rag ah nin rag ma ka bixi xataa waxa weydii wax isku sheegta ma aha hadii rag way isku dhaca way kala baxaa laakiin in la kala hado anigu dumarni ma arka aniga meeshaan ka imaaday dhaqan ma leh waxa soo kale in waxa soo kale aan afaaraha la galay ma faan hadana waxa deeq ugu sheegaya walaal macaan dadku waxay doonaan hadaha أنا أديق نفسي ذاك أمس يعني ديق دري وصاحب كي ولالك شو ما كسو صاحب كي ولال أو نقدر أسأله ولال إنه هاي جبوتي أنت حمر توقي إلا جبوتي قال أنت إلا أنت ما ناي أسأله إيه جاي أسأله وح إيه قابنا أسأله وح أسأله أمس أنا وح وربع يجده ورمي دنا أسأله وش يعني هاي وحوي هرت دبك أشرا عن ديق صامر عن دبك أنا صامر واسمه واي ولالك وي قلبي قدر يا مايا شر ما كرم حكو يسي وحوي عيل أنا جبوا أويلها waxaan u ooyi lahaana waxa weey aniga walaalkay ruma oo inta nafsadiisa baa khatar ku jirto ay khatar ku jirto aniga ma fiirsan karaa saaxiib macaan wallahi youtube aan sheegaysa waxa ku hanti waxa adduunka ii saaran hataa daaq hadii la idalbo waa bixin laha sababtoo ah qof youtube iyo lacag iyo waxaas way dhamaadaan laakiin qof bila aadana noloshiisa ayaa mar walba ii muhiimsan deeqow saaxiib dadka mar walba waxay rabaan inay jeebiyaan ma fahanta laakiin anagu horaa u socona wax cid naga qaali karta ma laha anaga horo markeena anyway xaqiiqda dhabta aniga ciil iyo xalal xumadtii uu wixii aan u sameeyay aniga awood noo isticmaalaa anyway wuu ilaa hadda noo sii socotaa war dadkii arrinta markay dhacayeen jooga hadda la sii raasanayaa oo leeyahay maadaama deeq taleefankan uu ku hadlay taleefanka codka lagu duwa adaa lahayd mi fahantay hor walaasheeda oo like lagu dhibaateena leeyahay maxaa like codkaas adaa duubtay waxaana balan ee waana isla ogeedeen inaa ibiratid inaa ku dhibaateeyo like aniga wiila soo hadlay like waxa aniga damacsanahay like ma ahan like inaan dagaal galo inaa qababacda ma sameeyo sababtoo tahay nin rajadiisoo dhan ee tahay inuu dhalinyaro ciilo oo like
ومعني صورنا قصة ليست هاي ما أنتوا دن إنه ضد الله حماية حد والله الوالد وركو والد كيسكو لفت وشجعنا ونفترك وكل جرجرة وحمينا سكوت درا قال الله عكوب بحنا إنه إزدري أنا في وده هرمود يو دهب شيل أمريكا على ما كودها والله بالله أنا بينك شيء في وده حدا like دعيه كوب بحنا عفاري يا ريما هذا سيد شيء so أنا قال like بحق أركني ربي إني أنا قتل سعيد إيتها مي فهمت أقف لودع لأن ماشي لو أردع لودع ولا هيدو لود بتن حد يبلش وعراي وحاجة عن سلعة أنا قال إنك سوت أحرار